رغ با مريا علنكي يو استانتي احسابته كعرغودو هوين هلا جوج قعد يا قرنقيا مركز الله يسقبته احسابته بروس قبرس ويا شيخ هو ماتسي انت من اتشندها قيرين وحين ويل قال اهان السيسن قال اها وحين ويل قران يا دغن انين احسابته كل حمل بن رقبا مريا علنكي يو استانتي احسابته كعرغودو هوين هلا جوج قعد يا قرنقيا مركز الله يسقبته احسابته بروس قبرس حير كا ورقوان قولوه يا محان نينك اللي يداهو أحمد قعنو قعان قولي إيو أردير وكاتش إيو دغر إنو يلو أين كمل بيشي أناو ننكي حزبي خوصهان وغم من دغور يدي موغي لكن وأراكو حرقوننا وغصة عضين تاذا إيو واحد غرسان يسو عضين كوتال لكن قولها هو دحوي بريت انا هدي له اسقب صوت شاكا قرنقي هالكاسوين تاوي قضب كتا تابتو قضب كا اجندهينا مانتا لقى هاللي كسابسا وحبر الشدا كنت يين بدن بينو كهذا اللي مدن ياشي قول ريبا وحتا تابتي وحبر الشدا كنت وحي كمي تحي هل بولياش وقرن كستاب اللي هي بكم تحي رنتي وحبرشد وحيصو صارتا تشيل عصب وكان نظيفة بالوذها قبيالة دا قوقبكا يحيا وفر بضن مركا رنتي وحبرشد دينيا نديات بل نقول لي رجل يوم حلا برتو تعلين ترنتي إلهينا قرآن كي سوون وقش قو آيات قرآن أيا أرني سي هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون miy ismi kuwa wax bartay wax yaqaanay kuwa wax baaqo marka horta ugu horeyn in ubadka wax la baro oo waalidku ay culays saaraan in ubadka iskuulka la geeyay wax la baro miy iyo magaalo dhamaan marka waxbarashadu de ahmiyadda weyn ee diinteena islaamku noo sheegtay bay leedahay mar labaadkana dastuurkeenuna uu ka hadlay in waxbarashadu ay tahay tiir muhiim ah oo runtii aasaasiya waxaanu dawladdu waxaanu leeyahay waa inay dawladdu mudnaan gaar ah siiso horumarinta ballaarinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta iyadoo u aragta inay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed dhaqaale iyo bulsho marka muhiimadda dastuurkeenuna uu sheegay waxaan runtii yara taabannaa waxbarashada markaynu dhaaf saddex qaybood baynu kala qaadeen mid waa waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe ta labaadna waxaa la yidhaahdaa higher education oo waxbarashada sare ee jaamacadaha tu saddexaad baa soo raacda oo la yidhaahdo waxbarashada dadban baa la yidhaahdaa ama informal education saddexdaa tu kaloo afraad baa imika lagu daraayo la yidhaahdo ubadka yaryar markay aad u yaryar yihiin saddex jir looga bilaabo oo childhood education baa leena marka markaynu haddaba waxbarashadu intaas waxbarashadii aasaasiga ahna waynu haynaa waxbarashadii sare jaamacaduna way jirtaa tan informal educationkiina way jirtaa oo dadka waaweyn ayaa inta badan la siiyaa laakiin su'aalo badan waxay ka imanayaan xagga qualityga iminka waxbarashadeena markaad eegto
بقول كي بس عاشن أما سديت نمط الضباط إنك استوت رأس دبل لقو سمين لكن هذانا بدنا مركز مقالو إنك وهاوي ندل كأرتو أخبر شذا وحق عنتك وهاي دكسية دكار كلولي دكسية دكار كلولي يا إنك استو أي وح بدن وأخبر شذا كسو كرديين هذانا على يسوي نورق على أي دت ككوك يعني رمت مركز الشيء والدين تهدي لأبو واحد مود والد كستا ما أنت ولدت عليا قيمها سي كردية اي مالون والبا دوكسية دقار كاهي واح براشادو اي كو كردين ايان ايقو وليبا قدري اقب كي واح لقو برين ايان لقرد اي بيسنس ومان تدريس كي يبوغاك تي يفيقي يوحا مركا لايس قدرو همتي ودريمي كريسان عليس كوين اي دقالي اي مان تواح براشادو كهنتي وحانا تا او صوبا iyadoo dad badan ama dugsiyo badan oo gaar loo leeyahay aad moodo inay xaqii business u socdaan business kuna wuxuu ka fikiraa oo faa'iido sayd u kordhisay oo buu ka fikiraa marka runtii waxaan anigu oran lahaan hoosta ka xariiqi lahaa wasaaradda waxbarashada in loo yeero oo la yiraahdo maxaad siyaasad ka leedii qiimahan si kordhaya ee waxbarashada anigu waxaan aaminsanahay waxbarashadu hadii ay business noqoto intayadeedii iyey macnihi iyey bilgihi laga lahayo dhamina uu lumayo marka taa inaynu eegno waalidintana culays badan ba runtii ka haysta dadkeenu waxay u badan yihiin dad yar waxbarashaduna runtii ma aha inay keento wax la classes oo la yiraahdo iskuuladaana dadka ladan ba dhigtay iskuuladaana dadka kala dhigtay in la yiraahdo ma waxbarashada waa in ummado dhab u sinaato tayadeeda iyo wixii yaagabkeedo dhanba in umadu maaragtay si siman ay fursadaha waxbarasho u heeso laakiin hadii hadda siday ku socoto ay noqoto classes bulshay ku keenaysa in umadeena marka taana waa in hadda laga hortago siyaasad weyn oo qaran laga yeeso wana aaminsanahay waxbarashada in hadda tayadeedu ay korodhay dhowri sadex sanadood ee Soomaaliland laakiin di caqabadaha waaweyn ee aan sheegayna waa kuwa jira waxbarashada markay soo qaadano jaamacadaha jaamacaduhu runtii way bateen jaamacado badan baa dalka laga sameeyay laakiin markasta ay sii bataan waxaan aaminsanahay tayadooduna inay sii lumayso waxay noo fiicnaan lahayd jaamacaduhu in jaamacad walbaaba ay yeelato takhasusaad gaar ah oo loogu tago jaamacad gaar ah oo beeraha mid caafimaadka mid injineernimada mid cilmiyada kale bulshada laakiin jaamacad koornaysa wuxuu dhan baan dhigaya capacity-ga inta leegay ay 10 ka faakal ee kala duwan ku yeelan karto malaha marka runtii taana waxaan oran lahayn de qoloyinkan higher education waa inay siyaasad cad la yimaadaan oo liisan kan iyo waxaan iska siinayaan in la siinay jaamacadaha kale waa in la qiimeeyo sanad walba oo jaamacadda buuxin weydo shuruudihii loo baahnaa waa in meesha laga saaro jaamacaduhu moogtay waa in waxa la eegaa environment-ka ardaydu wax ku dhiganayaan baa la eegaa macallimiinta wax bixinaysa la eegaa curriculum-ka waxay dhigayaan baa la eegaa saddexda shay hadii ay noqdaan qaar aan standard-kii magaranaysa caalamiga ahaa ama kii dalku lahaa aan waafaqsanayn jaamacaddaasi liisankeedii iyo sharciyadnimadeedu waa in lagala noqdo runtii jaamacaduhu aad bay u bateen oo imika waad aragtaano bilaha oo dhan qali jabin ubeen ku jirnaa maalin walba jaamacad hebel jaamacad hebel dal yar baynu nahay waxa soo jaamacadood ma qaadi karayno marka jaamacadu markay bataanna waxaan aaminsanahay ay noqdaan tiradan imikeed dhaaftay dhowr iyo soddon mala jaamacadood way gaarayaan ma qaadi karayno marka taana waa inaynu hoos u eegno 10 jaamacadood oo faakalo kala duwan dhigaya ayaa ka qiimo badan 34 jaamacadood oo kala duwan oo diyaarato marka taana intaasan ku oran lahaa guud ahaan waxaan oran lahaa waxbarashadu runtii waa furaha dal kastaaba ku horumaro dalba dalka uu ka waxbarasho wanaagsan yahay ee uu culayska ka saaro waxbarashada ayuunbuu ka mustaqbal wanaagsan yahay waxaan markaa oran lahaa jaamacaduhu runtii ha sameeyaan daraasaad cilmi oo ku saabsan nolosha dabiiciga haday beeraha tahay haday dhaqaalaha tahay haday siyaasadda tahay haday horumarinta kale bulshada tahayba daraasaad cilmi iyo hal abuur dadkeenu runtii aad bay ugu hooseeyeen hal abuur marka la yiraahdo hal abuurkaana waxa lagu keeni karaa daraasaad cilmi oo jaamacadaha dalku sameeyaan
si loo baaro waxyaabo badan baa la sameyn karaa imika waxyaabo badan oo ay dibadda kala soo dognay dadkeena la sameyn karaa saliidaha kamida cuntooyin fara badan oo kala nooca kamida waxyaabaha soo dhan hadii daraasad la sameeyo dhulkeena waa laga helayaa waa in marka adduunyadana maanta dhibaato badan oo xagga cunto la'aanta baa ka jirta marka in xagga beeraha iyo sanaacadda iyo wax soo saarka runtii loo gudbo dadkeena wax la baro waxa kaloon hoosta ka xariiqi lahaa vocational educational training initiative iskuullada farsamada gacanta runtii iyaguna wax weyn bay ka taraan horumar kasta oo bulsho leedahay marka waxaan odhan lahaa iyadana waa in siyaasad cad laga yeesho iskuullada farsamada gacanta iskuul weyn bay lahaan jirto burca ku yaallay oo berigii hore dowladii hore jiray haddana waa la samayn karaa iminkana mid baa hargeysa ku yaalla laakiin aada bay noogu yaryihin markaad eegto iskuullada farsamada gacanta dadkeennuna waxaad moodaa inay farsamada gacanta ka hooseeyaan iminka shaqooyinka farsamada u baahan dalka oo dhan haddaad eegto dad aan dalkan u dhalan baa qabtaa sababtuna waxa weeyaan dadkeennii maanta ma hayaan hadday elektrishanta iyo hadday biyogelinta iyo hadday farsamooyinka kale ee noloshoo dhan tahayba dadkeennu way ka arradan yihiin waxaana keentay iskuullada farsamada gacanta oo yar dhalinyarteennuna haddii qof walbaaba yidhaahdo xafiis umaan fadhiisanayaa kombyuutar baan qaadanayaa dama soconaysa nolosha waa in la isqaybiyo qof kastaaba halku ku fiican yahay la geeyo daraasaad cilmi na la sameeyo intaas baan anugu ka odhan lahaa mawduuca maanta waxbarashada in badanna waynu ka hadalnay arrimaha aynu ka hadalnana waxaan jeclaan lahaa in meesheedii la geeyo waxaana soo jeedin lahaa in wasiirka waxbarashada iyo wasaarad dabadda aynu u yeedhanno oo arrimahan aynu ka hadlaynay muhiimka u ah qaranka wax laga weydiiyo siyaasadday ka leeyihiin laga weydiiyo waan aaminsanay wasaaraddu inay wax badan qabatay laakiin wax badan oo u dhimanna way jiraan xagga kuwaalitiga ah markaa siyaasadaha iyo howlaha aan sheegnay si aynu xoga weydiino waxaan soo jeedin lahaa in loo yeedho wasaaradda iyo wasiirka waxbarashadaba aad